hadu hi hbi iska dhado lain iaad facebooi de geliso urtad ery a utad ergaas y gu aa waa erey awaarigta lagu yaan a a aa erey qof mslim oo qo somaalia aadi lgu aa m mn gudoomie garsoryaa makamada sharata le iyadna qodobadii waxyaabahaas ka dhigan faebok ska ooaheeasmska daba ii ma jito waaad oraso aa inaad ka iisatada m

maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga eedo xeer ilaalinta maxkamadda ciidamadu usoo jeedisay kow iyo toban ka mid a mas-uuliyiintii maamulka degmada hodan ee gobolka banaadir waase oo lagu soo eedeeyey ka mid ahanshiyaha kooxda al-shabaab iyo shaqooyinkii ay u qaban jireen iyagoo ka tirsan maamulka degmada hodan ee gobolka banaadir sidoo kale xeer ilaalinta maxkamadda ayaa fadhiga kusoo bandhigay gaashaanle ka tirsanaa ciidamada booliiska balse ka howlgeli jiray degmada hodan uu u baxsaday dhanka ururka al-shabaab islamarkaana shabakadan ka kooban kow iyo tobanka uu qeyb ka ahaa taasi oo keentay markii uu ogaaday in shabakadu gacanta ay u galeen hay-adaha amniga uu isaga u baxsaday dhanka al-shabaab muuqaal dhowr iyo toban daqiiqo gaaraya ayay ku kala garnoqsadeen eedda xeer ilaalinta iyo qareenadii difaacaya eedeysanayaasha ka tirsanaa degmada hodan ee gobolka banaadir hase ahaatee gacan saar la lahaa ururka al-shabaab waa sida lagu sheegay fadhiga maxkamadda ciidamada qalabka sida qodobbadaaan ku soo eedeennay oo ah qodobka lixaad fakridiisa labaad shaniy tobanaad toddobiy tobanaad siddeed i tobnaad labaatiyi koowaad abaati sideedaad all of dem waa ugalay maxkamaddu waxaan ka cudsanaynaa waa khatar cadiima eedeysanaha koowaad madula gudoomi waxaan cudsanaynaa in eedeysanaha koowaad qodobbada aan ku soo eedeennay ee ku xukunto eedysanaaabaad waa uu ka daran yahay eedasanaga koowaad waxaa ka darnaashahaas keenaayo waa nin dowladnimada wax ka yaqaan waa nin da'a waa nin dowladdii ku shaqeynaya waa nin aanba laga fili karin markaad fiiriso markaad fiiriso oo kaa har imaado nin aadan ka fili karin inuu nimankaas la shaqeeyo balse waxa uu qhiraal yahay inuu sheegi jiray qaraxyadii ummaddii lagu xasuuq soobaad aragtay ummadda sii logu xasuuq oo cunuga yarkaa oo hooyadiis la waayey oo askaria yarka racad wado aad aragteen nimanki xasuuqay nimanki u sheegayaraaas wka daha taliyaa dhintay hebelaa dhintay degmada intaa lag soo galay intaa ka dhacday araxaasaa dhaday kanaa dhacday ninkadhehayo waana i waa udmi waa gudomie aeed dhibaatada waaoabistaa kdembiyaa asoo yaaan xera ka yaalo nimakaas eka ladaga maa loo ken in nimakaas lagu afjaro oo la baabasho ninkii barku adeegaya sigan xeeraa laga dejiyey qodobadan kusoo eedeena si toos ayuu galaya waa qodobka laad aradiisa labaad qodobka an iy tobanaad sideed iy toanaad labaatiyo kooaad labaatiyo hanaad all of tem ayugalaya waaan rabaa eedeysanahasaddeaad inaau edeysanaha sadeaad shirkadii ntlinka u shaqeyna u ka tegiy wuxuu u tegi inuu naqdo jabhad ummadda baabasho oo degmooyinka muqdishoo dhan ku dhufo ka dhaaa ka sameeyo